دوله كنول مقاله داسي بربر ايا تي في عالميغا ستار وحانو ميكروفون كلا دخ قادناي سيابها اي اوو ديار غروبيان ديوان غلينتا قودخيياشا دورشوينكا سوماليلاند او لوغو ودو اني 12 بيشا كبلابنتو او غوبلكاسي ساحل هلكنا نو جوغنا وا برتمها مقاله بربر وحانو ري بربر او وقتيغان ارسيودا كديبان دونا سيدي ugu diyaar garoobayaan diwaan gelinta cod bixiyayaasha doorashooyinka dalka qofka ugu horeeya ayaa TV ga caalamiga star aan ku soo dhawayn doonaa aniga oo Abdullahi Saleeban kana mid ah dhalinyarada gobolka Saaxil in diwaan gelintu ay tahay mid madani ah oo wadani ah oo qofku xaq u leeyahay inuu codkiisa u dhiibto dadweynaha looga fadhiyo in ay ugu diyaar garoobaan oo ay gudiga dhisay isaga dhigaan sidii ay dadkooda iyo dalkoodaba ay ugu soo lahayeen jid sax ah oo ah in ay markaa ku soo baxaan xisbiyadu codka dadweynaha waayo dadweynuhu waxay u dhaxeeyaan sadexda xisbi qaran ay u dhaxeeyaan codkooda ayay ku kala bixi doonaan diiwaangelinta ay isku diyaariyaan kana qayb qaataan kaadhkooda dhalashada komishankana aad iyo aad baan u soo dhoweynaa dalka gobolka Saaxil haddana dhalinyarada waxaan ku garab taaganahay inaan gobolku kulli ay ka wada qayb galaan doorashada berber waxaan ugu bishaarinayaa inay isdiiwaan geliyaan goboladu way tartamayaan tartan baa lagu jiraa gobolka Saaxil waa gobolka ugu population yar waxaan leeyahay populationkiina muujiya waa inuu 100,000 iyo siyaada dadkiinu gaadhaa aad bay istaarnaanu salaamayaa reer Soomaaliland reer gobolka Saaxil in ay soo dhoweeyaan diiwaangelinta oo bilaabi doonta beri saadambe sabti hadii la yiraahdo waxaan leeyahay soo dhaweey asaad iyo aadan waan soo dhaweynaa dadkan waxaan leeyahay qof mabaad ila tahay codkaaga iyo karkaaga si fiican waxaan leeyahay dadweynaha reer berbera waraawal doorashada waa la lagu tijaabin jiray oo kaadhka waa lagu tijaabin jiray laakiin maanta waxay nasiib u helay in laynaga horeysiyo gobollo kale maadaama aynu laynaga horeysiyey waxaynu aragnay khasaaraha ku dhacay ama celcelinta inay waayi karaan codkoodii ay xaq u lahaayeen waxaan leenahay mar haddii ay haddaba khasaaraha aynu aragnay waa ka faa'iideysto ni walaalow codkaaga halka mar ee aad dhiibanayso kaarka halkaaga marun mar labaad ku noqon waxaan soo dhaweynaa diiwaangelinta bilaabmi doonta marka waxaan leeyahay aad iyo aad inaan diiwaangelinta u soo dhaweyno salaam baa waxaan dadka loo baahan yahay berberina aad bay ugu diyaar garowday waana soo dhaweynaynaa mishinka waana dadku waa diyaar baa loo yahay halka Saaxil ee lanoo keenay waanaanu gelaynaa diyaarna waanu nahay habeen iyo maalinba waa gelaynaa goortii lanoo soo diyaariyo heegana waanu nahay raallina waanu ka nahay diyaar baanu nahay waanaanu gelaynaa raallina waanu ka nahay diiwaangelinta diyaar baanu nahay waana soo dhaweynaa dadna dadweynaha gobolka Saaxil aad iyo aad baan soo dhaweynaa waanu diyaar garownay diiwaangelinta ka socota gobolka Saaxil si wanaagsan baan soo dhaweynaa doonahay dadweynaha Saaxil dhalinyarada gobolka Saaxil waanu diyaar garoobaynaa oon soo war soo dhaweynaa diiwaangelinta waanu diyaar garoobaynaa waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa diiwaangelinta ka bilaabmi doonta insha Allah gobolka Saaxil annagoo dhalinyar ahaan aad iyo aad diyaar u ah inaan ku qayb qaadano wixii diiwaangelin ku saabsan insha Allah waxaan ka oo dhalinyarta dhammaan gobolka Saaxil u soo jeedinayaa iyo wixii kale ee hawlwadeena in nabadgelyada meel looga soo wada jeesto aad loo wada ilaaliyo waayo nabadgelyada markaan ilaalinay diiwaangelin la tan si wanaagsan bay inoogu dhacaysaa waxaan inagu xigaysaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo doorasho xul iyo xaraal ah oo qofka aynu nagu doonayno ay si xul iyo xaraal ah u soo saarina waa billaahi gobolkayga hadii sabta waan ka bilaabmaysaa insha Allah aad iyo aad baan soo dhaweynaa aad iyo aad baan soo dhaweynaa dhaweynahan waxaan leenaa qaata diiwaangelinta oo kaarka qofka qaata ka doontana idinka xor ah uu guriga mid xor iyo xaraal insha Allah ta'ala waayo waxaan in isdiiwaangelin aad iyo aad wanaagsan hal isdiiwaangeliyaan leeyahay bulshada ku nool gobolka Saaxil iyo tuulooyinka walaal diiwaangelinta ma diiwaangelinta waa taageertana diiwaangelinta waa gelinaa si wanaagsan oo looga qayb galayo reer Saaxil aad bay u taageertay diiwaangelinta waxaan dadka reer berbera kula talinayaa inay diiwaangelinta galaan si aynu gobolada loo tartano diiwaangelinta codkaaga bay sheegaysaa tayadii gobolkay sheegaysaa marka waxaan dadweynaha reer berbera aad ugu boorinayaa in la qaato kaarka diiwaangelinta cod bixiyayaasha si aanu gobolada u tartano qaadanayna kaararka iyo cod bixintaba waanu diyaar garowday TV ga caalamiga ah Star ayaa mikrofoonka la dhex qaaday aragtida kala duwan ee ka qabaan sida ugu diyaar garoobaan diiwaangelinta cod bixiyayaasha doorashooyinka Soomaaliland oo ka bilaabmi doonta gobolkaasi Saaxil 12ka bisha 3aad ee 2016ka shacabiga reer berbera ayay ka go'antay dhammaantood baa inay yar iyo weyn
cid kasto oo gaadhay qaadashada kaarka codbixinta diiwaangelinta doorashooyinka Soomaaliland sidii ay u qaadan lahaayeen dhammaanba magaalada Berbera waxaa laga dareemayaa u diyaar garowga iyo sawaxanka iyo dhawaaqa wacyigelinta qaadashada kaarka codbixiyayaasha Cumar Aw Cali iyo Mustafa Adan Tahar TV-ga caalamiga Star Berbera.